dagaalka muddada sanadada u dhexeeyay Qatar Sacuudiga iyo xulafadiisa ayaa noqday mid la isku adeegsaday xeelad casri ah si loo abuuro bulshada wararka been abuurka iyo waliba in la jabsado xogaha ku kaysan internetka Horaantii bishii May 2017 xilligaas oo warar la yaabay lagu soo qoray bogga wakaaladda wararka rasmiga ee Qatar ee loo yaqaan QNA warkaas oo ka hadlayay khubad uu jeediyay amirka Qatar Sheikh Tamim bin Xamaad kaas oo amaanay ururka Xamaas ikhwaanka iyo waliba Iran sida ka muuqata qoraalkan balse wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa war ay soo saartay ku sheegtay in warkaasi ahaa mid been abuur ah geegan la jabsaday falkaas ayaa lagu eedeeyay xulafada Sacuudiga sawir warbaahinta Sacuudiga iyo Imaaraadka gaar ahaan telefishinada Sky News iyo Al Arabiya ayaa durba la booday warkaasi isla markaasina buunbuuniyay iyagoo qadar ku eedeeyay hawlo argagixiso waxa jira eedeymo kale oo ciwaan la jabsaday markaas oo bartilmaameedkeegu ahaa safarkii fiirka Sacuudiga oo fadhiyay Mareykanka ciwaankiisa emailka oo la jabsaday waxaan la soo bandhigay fariimo xasaasi oo noloshiisa gaar ahaaneed iyo hawlgalka uu qabto ku saabsan 5 bisha Juun dalka Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Masar ayaa xeerka u jiray dowladda Qatar oo ay ka wadatay sanayeen dalalka gacanka ee xagga saliidda hoonta kuwa waxay ku eedeeyeen inay taageerto kooxaha argagixisada waxaa la xidhay xuduudda dhulka badda iyo cirkaba iyadoo xataa la soo eriyay muwaadiniintii reer Qatar ee ku sugnaa dalkaasi waxay soo saareen 13 qodob oo ay ku doonayaan inay Qatar waafaqdo muddo 12 maalmood haddii ay doonayso in laga qaado xayiraadaasi la saaray balse Qatar ayaa gaashaanka ku dhufatay oo sheegtay in shuruudahaasi ay yihiin kuwa xadgudub ku ah helitaanka qaran nimadeeda waxaa salaayaab leh in madaxweynaha Mareykanka uu soo dhaweeyay talaabada lagu qaaday dalkaasi Qatar waxa safar uga soo laabtay dalkaasi Sacuudiga balse Qatar oo kaliya tamayahay waxa jira ciwaanada been abuurka laga sameeyay Sacuudiga iyo meelo kale kuwaasoo diray fariimo lid ku ah sawiraad kala duwan ayaa si joogto ah loogu soo bandhigay telefishinada Al Arabiya oo Sacuudiga laga leeyahay iyo Al Jazeera kuwaasoo midba midka kale lid ku yahay waxaanu iminka dagaalkoogu isku bedelay dagaal baraha bulshada ayaan Faisal Maxamed telefishinka madaxa banaan ee badda cas magaalada Hargeysa.